raashinkani oo lagu gubaayay duleedka galbeed ee magaalada berbera ayaa ahaa mid waqtigiisu dhacay isla markaana isugu jiray noocyada galley iyo qamandi iyo weliba sarreen waxaana laga soo ururiyey qaybo ka mid a bakhaarada magaalada berbera isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolkan saaxil maxamuud saleebaan xaaji ducaale oo isagu goobta raashinkani lagu gubaayay ku sugnaa ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey raashinkan la gubaayo bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbi caalamiin ilaahay baa mahad iska leh maanta oo ku taariikhaysan 8-ka bisha 7-aad 2021-ka waxaanu halkan ku gubaynaa badeecad xumaatay badeecaddaasoo aanu ka soo qabannay qaar ka mid ah goobaha lagu kaydiyo raashinka kala duwan badeecaddaas oo tankeedu dhan yahay 24.9 tan waxay ka mid tahay hawshani shaqo maalmeedkayaga waxaa goobtan ku sugan ciidanka booliiska xubno ka socda dowladda hoose oo aanu ugu mahadcelinayno wada shaqaynta wanaagsan ee aanu wada leenahay iyo cidda ka mas-uulka ah badeecadda la gubayo runtii waa hawl adag qabashadeedu laakiin waa shaqo u baahan dadaal har iyo habeenna aanu usoo jeedno u jarmaadsannahay u galab caraabayno waxaad marar badan halkan naga aragtaan annagoo godkan ku yaala duleedka galbeed ee magaalada berbera ku gubayna badeecado kala duwan runtii waa ujeedooyinka aanu doonayno inaanu qarankayaga iyo ummaddayada iyo shacbigayaga aanu ku ilaalino bidqabkooda caafimaad aanu una qabanno waxyaabaha ku keenaya dhibaatooyinka hadday dalka soo gelayaan iyo hadday dalka gudihiisa ku sugan yihiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin raashinka la gubayaa waa galley iyo sarreen weeye geesta kale waxa uu isuduwuhu ka hadlay sharaab aad u tiro badan oo yaalla meel masaafo kooban u jirta meelsha raashinkani lagu gubaayey kaasi oo uu sheegay inaanu guban ahayn ilaa oo la qalajiyo maadaama uu sharaabku yahay biyo isla markaana isaga laftiisa laga soo ururiyey bakhaarada magaalada berbera waqtigiisuna uu dhacay aad baad u mahadsan tahay suxufi sharaabkaas waa la gubay wuxuu ahaa mid qoyan waxaan u yara kaadinay oo uu iminka u qalalay iminkana howlgalkaas waa kan u joognaa haddaanu fulinayn maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland